xarunta dawladda hoose ee magaalada Boosaaso ayay ka qabsoontay munaasabad looga hadlayay xoojinta ammaanka iyo soo dhaweynta nidaamka doorashada qof iyo cod, taasoo muddo 23 sano ah kadib ay hirgelisay dowladda Puntland ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Sayid Cabdulaahi Dani. Haddaba munaasabaddan ayay ka soo qayb galeen guddoonka gobolka Bari, guddoonka magaalada Boosaaso, taliska qaybta booliska gobolka, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. ugu horreyn xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ka warbixiyey ujeedka kulanka, isagoo hadalka ay uga dameeyeen duqa magaalada Boosaaso iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari. Waxa weeye ujeeddada shirkan, isdhexgalka bulshada waa ka muhiim qaybaheeda kala duwan oo horey loo wada shaqeyn jiray, haddana la rabo in la sii dardargeliyo. Arrimaha amniga waxaa jooga saraakiishii u xisaaraa, iyaga ayaa ka hadli doona. Amnigu waa muhiim, wax kasta noloshu waxa weeye waa amni. Waxaa kow ka ah qofka noloshiisa inuu qofku helo amni. Haddaanu qofku amni helin, noloshiisu waxa weeye waa naaqis. Masayid kale oo gaara baa jira oo u baahan isagana idinkana in daraasiinayno. Sidaa la socotaan waxa weeye Puntland iskama iman. Magaca la yiraahdo Puntland maaha wax iska yimi oo ciyaar ku yimi. Waxa weeye dad baa u soo fikiray, juhdi badan geliyey, ka mira dhaliyey in la sameeyo maamulka la yiraahdo Puntland. Ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, Ilaah u naxariisto. Ammaan bay mudan yihiin, ammaan bay mudan yihiin iyo bogaadin. Bahasha isu qori dhiibka ah oo soconaysay ilaa iyo muddo 23 sano ah waxaa lagu soo gaaray meel mowqif wanaagsan iyo heer caalamiya inoo ku shaqeynaya nidaamka 4.5. Maanta waxaanu joognaa markii aanu ka bixi lahayn nidaamka la yiraahdo 4.5 oo aanu u bixi lahayn nidaamka asxaabta badan ee siyaasiga ururada oo aad dadkiina doorataan oo dadku ay doortaan codkooda ku doortaan madaxdii maamul lahayd. Waxa kale oo aan halkan rabnaa inaan ka soo jeediyo maanta oo aan ugu bashaareynayaa ummadda reer Boosaasood, dowladdeenii Puntland ee ka shaqeynaysay muddada 3 sano iyo siyaadada ah, in dadku ay helaan doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah oo laga gudbo nidaamkii hore oo muddo badan aan ku soo jirnay oo aynu ku soo mucaanamaalay oo halka aynu ku soo gaarnay oo aynu mahadinay in horumar la sii sameeyo, dowlad la sii sameeyo horumar ah oo qofku uu noqdo qof isagu wax doorta lana doorto. Waxaa muhiim ah oo aan dahsaarnayn qof walbiba inuu dareemayo inuu isagu wax dooran karo lana dooran karo, ee uusan rabin in wax loo dooro. Dadku ma wada sinnaan karaan, waxaa laga yaabaa dad shaqooyin badan qabtay inay jiraan, waxaa layna ka rabaa qofka shaqada badan qabtay inaynu u hurro oo aynu ku dhiirigelino. Waa wanaagsan tahay, waana mahadsan tahay, waxaana qabatay wax wanaagsan si bulshada inteeda kale ugu dayato. Kelmaddaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan markaa sheego qodobka labaad oo ah meeshaynu u soconno. Baarlamaantari baynu ahayn, waxaynu wax ku dooran jirtay baarlamaantari. Dowladdeennu saasay ku soo dhisnayd, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waa lagu soo liibaanay. Intii ku soo shaqaysana waa u mahadcelinaynaa. Maantana waxaynu u soconnaa meel ka sii wanaagsan oo ah qofku inuu xorriyadiisa wax ku doorto, ciddu uu jecel yahay inay doorato. Aad iyo aad muhiim tah. Waxaa kale oo muhiim ah oo xasuusin mudan, runtii doorashada baarlamaantariga marka la dooranayo, marka xubnuhu soo baxayaan oo beelaha laga soo xulayo, iyo marka xubnaha nafkooda la dooranayo, iyo marka ay cid dooranayaan iyagu madaxda ilaa madaxweynaha ugu sarreeya, haddee dhibta laga soo maro waa wada ognahay. Nin og dhibta meeshaa taallahay ma jeclaysan doono inuu mid dameeto oo iyadiyo kale si arko. Halka intaas kadibna ay si isku mid ah bulshadu u soo dhaweeyeen nidaamka dimuqraadiyadeed ee ka hirgalay Puntland, iyadoo ugu dambeyna uu munaasabadda soo xiray gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari. Doorashada aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxa kale oo dadweynaha u sheegay magaalada Boosaaso,
dhalinyaradii daadihiin jirtay doorashadii doorasho inoo ku dambeysay weeliba gobolka bari baableys weyn uu ku helay dhalinyaradii haagi jirtay baanu ahayn xisbiyaanu ahayn iska soo horjeeda laakiin afkana ku kala dharga dhabtiyo beerkana isku qabta waxaan ahaa ninkii la geeyey dadku reer miyi bay ahaayeen buuraha la saaraa boqolkii soomaaliya ahaa sideetan waxay u badnaayeen reer miyi oo xaasasku halka way ku yaraayeen majiyahan baa la geeyey majiyahan waxay ka dadbadatay qandala iyo boosaaso waxaan uga jeedaa marka waxaan ahaa raggii lahaa war dadka buurta deegow dad bannaanka deega inabobahaye isu soo baxaao isu soo biirmado warya aan baabiine isbiikaraatan maanaan haysan baal bateri la geliyoo cuuqcuuq yiraahdaanu haysanay aad baanu kaga keennay haatan waxaan uga jeedaa allah xaafido madaxdeenna puntland waa dahab puntland waxa weeye annaga bulaadaan habeenkii la asaasay baan saddex tuxu timi anoo jooga gaalkacyo oo ka imid qixi xamar ma maqlaysaan okay waa jeclahay wixii aan jeclayna waa necbaa waxaan tirinayaa ciidanka oo tix ah iyo tix bullaana iyo tix hooyooyinka ah dowladda puntland waa baydi iyo wanaag baawarkay keentay soomaali waa u bilix beenamaano taariikhdu waa bayaan ninkiina la badartamahayaba waa bilaad dhaqdhaqaaqu waa sharaf artiisina shihidnaye sharcigana wax loo dhaafin oo sheeka lagu dhaafin sharcigana wax loo dhimiinin oo sheeka lagu dhaafin booska reer yurub ee kubaanaadka ii muuqda iyo kiinka wada madaxdeenna jira naarka kuurmada xukuma ama kubaanaadka korku naga ilaashaa sidii kurayadiisii karbaashkiya wuxuu diidayaa kolonyadii baas meeshay kabiirooyinka odhi laga waayay isbatoore kiis badan xukuma kaliidii loo daayay kuraaji uneeyahay inuu kala kaxeeyaaye kala saajimadu way kalahayaane islaamkay u kaalmayne kilisma waayeene kii aliflisiya askari keeb gobolaysa ayagaa dhulkooda kacakeen waxaan u malaynayaa madaxdeena sharaftali waxay inoo soo jeedisay barnaamij ka kooban laba qodob oo muhiima waan maqalay waana dhegaysanay waana qaadanay aad iyo aad baanan u soo dhowaynaynaa marka ugu horeysa waxaan halkan hambalyo iyo taageero uga dirayaa madaxweynaha dowladda puntland mudane saiid cabdulaahi deni oo inoo horseeday inoo bilaabay barnaamijkan doorashada qof iyo codka ah ama one man one vote loo yaqaan oo dowladda puntland dhismaheedii 1988-dii ee saddex sano ka bacdi in la sameeyo oo loo dareero doorasho magaranaysa cod iyo qof ah cawi yuusuf ciise wararka warbaahinta sahal t v magaalada boosaaso ma ogtahay macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid a akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobintu oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh